waxaabay maanta waa ugub gafanaagaas maxaa jirtay anaka waxaa jirtay reer gabaaba haddaan ahayn waxaa jirtay ninka la yidhaahda cali bunow ee wuxuu yidhi ballan buu noo qaaday wuxuu na yidhi maantay dooranayni wuxuu na yidhi inta weli aan dooranin wuxuu na yidhi odaygii telemuga oo horaan la xabaalay oo horaan usuubay aan qabrigii aan iskugu tagno uuskii aan soo faqno magacii telemuga aan dhisno ballanta iideed waan u qaadnay walaalkaan sidii ballanta ugu qaadnay gadaal looma soo fiirinin hadduu kaas noqon doonin magacoodaaweynku haatan uga dhisayna haddii dab raaci ahayd haddii aad raaci doonin cali bunow aad raaci doonin oo cali bunow aad raaci doonin waxaan doonaynaa maanta inaan maanta aan si fiican anakana aan kuu qaadno sidii cali aan u qaadno laakiin haatay insha allahu umar ahaanaga waa un midko soo dhawaana soo dhawaana asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu soo qasim kasoo dhaweynaya gobanaga major dekow waxaan u dambaysanayaa mamaxawa oo idana labadoo kale masoo marin doonta insha allah karibu mamaxawa ninkan noo imaade waa nin nala degan muxuu noogula degan yahay hela maan ku kasayna lakaan sag ma kasayna hela waan kasayna lakaan sag ma kasayna hela ninkii lahay haddii nala dhaho soo qabta ma qaban karno laakiin hela waan kasayna wuu nala degan yahay wuxuu nala degan yahay batroolka ninkii noogu dadaalay ninkii bangi noo keenay uu naga ceshaday ninkii batrool noo keenay batroolka gaariyah ninkii noo keenay uu noo dadaalay wuu dadaalsan yahay waxay mahadcelinaynaa laakiin helaan u baahannahay waxaan u baahannahay gubada gabaaba la jiro nolama daryeelo nolama daneeyo siiga moogiya samar nalama siiyo siigada ha nagala daayo samar ha nala siiyo ha nala qabo waxaan u baahannahay hadda ma maqla waxaan rabnaa ninka noo xaqa noo qaade xaquu noo qaada gabaaba inuu ka soo baxo barin waa laga gaarsiinayaa insha allah biidnahi kariim soo dhawo waan kuleeya gacmo furan waa daydaayna iyo gabanaad oo kala socoto insha allah aad baan ii soo dhawaynayna ashantalis ibraahim inay tihiin waan aqaanaalay waxaa ku magac dheertiin cigaal xaggan wada degi jirnay markaad aribarkasa ugu fara badateen ma ogiya isku degin yaan ahaan jirnay xaggan dadka ku kasii jiray waad maadsan tihiin ilaahay kheerheedi siiyo sidiiran baad noo soo dhaweyseen muxuu ahaa ama tolomuga uu wato keliga anaga ma wadanee waa nin hor leh kama ceeb sheegi karno ilaahay waxaan ka baryaa inaan kula mahadiyo inuu noqdo ninka aada layeelah ama ugugado ama aqoon gado waa runtiis waxaan haddaad aqoon u qabto aqoontaad ku qaadan haddaad ugub yahayna ilaahay baad u tala saaran ilaahay waxaan ka baryaa inaan kuwana wada keeno oo kheer leh in alla ka dhigo waxaan u istaagay inaan idiin mahadceliyo uma istaagin hadal kale waad mahadsantihiin allah idin dhaqaaleeyo allah idin dhaqo idinkii meeshan kan salaanka ahaa aniga shan sano masalaani finance chairman baan idin ahaa dhibka had aad sheegay nin aad uog baanahay aniga nin aad u og baanahay reegabaa markaa mar haddaan kan sala ahaa deegaankii markaa degaysan dadkii idiin balaangaraynaayay oo nii dhex socday oo iskuulkii nacaalkiisa ogaa ayaan aniga ka mid ahaa dhibka aad sheegaysiin waad ka duwantihiin sida hadda macnaha dadka kale ay yihiin aad baa usii dhaqatiin waxaan ogahay bo waad mahadsantihiin waad mahadsantihiin waad mahadsantihiin waad mahadsantihiin beesha raacigaaray aad baad u mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullah horta waad mahadsantihiin tolkaygiiow sidaad noo soo qaabisheen oo noo xormayseen waad ku mahadsantihiin qofka bini-aadamka mar hadduu tolkiisa u yeerto ase soo qaabilo mahad buu tirsanaya waxaa mahad labaadeh haddana waa inii qaado waxaa doonayseen waan inii siina waad ku mahadsantihiin waxaan aad ka calacalaysiin
ترمى سنتين وانا سنتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كوفي كوفي سنتين كاروبو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بالآدنك ننك استوصيه بوق القسامة مركب حيني شيء ننك ننك هوري إني والله وقفه أسكم بدأ إناي هين أو نب بالآدن ما كنت أقدم بسويهاي أمنات قدم بسويهاي أو ما أرتاد دع شعبك يو بلشيد أدنقاري مركب نواي هو حيني شيء هندي آن هذا ما طرنا هذا لنو لكن مركب تلابة الله بحنا أنقادي وينو هذا الكين نحبك مجرأو إن شاء الله سواح تكورها لفيدي وأنا أسكو إيمان دونا إن بدن هذا كن أنت كم تبيني دونا وأنا أسكو إيمان دونا إن شاء الله نية داسا هيرانو إني ما أعرف هاي الدورة دا دتك جبتي أو شعب كجبتي بيل أنت كأنت إسبال دار إسبتال دار هذا كأنت بل أنت شغال أنت كأنت أو وايل كدري دريال وسمين لا أو حتى حواله فيتنري وكين لا إن ما شكب إحنا يندوني ناي إن شاء الله دورة في عن أو بلشيدة دنين إن كأنه يا رب ناي إن شاء الله كورينا نلاقو استاجا أنا كان إن شاء الله وصلنا إلى هكرجينينو وإن أديك دونا بإذن الله كريم. السلام عليكم. ما شاء الله. أدب أمها سنتين. مخرب نوال جوجا وحنا تران قبابا كي ما ناي مركاني وهذا اللي كنقول مسي ديرين أي. وكم هالسنتين سيدا سفر دير باكي ما تين قبابا مدو وانقرن ماشي كتالو. dadalka sameysana waa kuma hasantiin gabadhana runtii way aad bay noo taabatay waxay ka hadashay wax baahida meesha ka jirto iyo dhibaatooyinka jirto ruux walba duusa oo hadlila baahidiisa uu sheegi laha oo daacad ka yee wadankan si fiican buu hagaagi laha dawlad ba meeshan imaatay maxaan u maleeyni bil laba bilood hadda laga joogo governor ga meeshan buu fadhiyo soo saameen ninka hadda su'aalaha la weydin lahaa arimaha lagu wada xaaltami lahaa baahida jirta loo sheegi lahaa waa ninkii governor-ka meesha ku fadhiyo maxay yeelay dhaqaalihii asaga loo soo diibay oo baahida ku bixiyo awoodigu lacagta ku isticmaalinaana asaga sharciga wadanka u dhiibay marka waxay ahayd wax ma ogi hadii inaad u sheegteen dadka marka madaxda hor fadhiideen waa ka cabsootiin oo kooyna masaakiinta waxa daysin ba bombkan uu qaraacaysin laakiin kubi xilka loo dhiibay markay in hor imaadaan waad ka xishoonaysiin hoos ba fiirinaysiin waxaan haysataa madax aan ballanta ay qaado aan ka soo bixin ayagoo ku jiraan ma aha markay doonayeen kali governor soo baanta kuma jiro ballama soo mu qaadin 2017 soo kamu soo bixi wayni hadda maana hor markuu meeshan jooge oo fadhiga meeshan jooge ballamo qaado soo miina joogin meeshan ما جوكت دوغا سو بلما مو قادن هاي ما لفولي هادين اوغن انا كان وان اوغن اني لفولين واحد لفولين ما جرت انا كان وان اوغن ما حال ميل انكل جيرنا ومري دولدا ني شيغين ان دونينو دولدا ما اهنن شق مدح شقاله لسيه مسويل عدة كدشو شقاله لسيه تا دولد نيم ماها دولد نيمدا وها وايه inay sidii gabadhan sheegtay biye ay hesho ninka walaalka ee mushaar dawladda ka qaato cidiisu ku biisha ma tamis maaha cidiisu ku biisha adiga ayaa ku maqan markaas adiga la rabo dawladda inay biye ku siiso inay hospital ku siiso inay daawo keento inay ilmaha school fees kaaga bixiso inay ilmaha shaqo kugu abuurto taa mas'uuliyadda ayay saarantay iyo xoolo dhaqatada hadaanahay mas'uuliyadda ee xoolo dhaqatada fadnariga inay danta xoolo dhaqatada u adeegto waa dawladda su'aalka maxaa waayay 5 sano hadda aan soo dhaafnay iyo wixii ka sii horeeyay 10 sano maamul goboleedka imaade dawladda abaahida la sheegay ma wax ma ka qabatay wax ma ka qabatay soo on nima hayo soo inika meena dhihin soo biilaan ma jiraan hospital soo gabadha hadda ma sheegin ilmihii soo cid iska ma joogan mas'uuliyadda waxay saaranta ninka governor-ka haddu ka soo bixi waayay adi fursad haysataa adiga fursad haysataa fursad hadaa haysato maxaa waayay waa inaad asaga bedesho ha ka cajisin inaad madaxda bedesho 5 sanabo bedel 5 sanabo ku kala keen ilaa maalintay madaxda ay xil iska saarto ay ogaato inuu xil ka saaran yahay hadday shaqadeeda ka soo bixi wayso
إن شغلة لقى ساري سوسامها إنك واحد يليسين فرصة هيستين هدا أون قبتين هدا درجنتين ووحجار ودورن كرتين هدا الدولة ده واحد نيل قبته ودورن كرتين لكن هدا واحد نيل قبنين شنت السنة بو فرصة هيستين الدولة يما نمن كنيتو أنت كوار إنك هدا كفن كوجر مني بيلجري سو إنك اسمين بيلينين هدا أنا نيم بيلو سوسامها marka adiga waxa ugu xurmeysa ma jirto wixii lagu sheego lagu dhaho walaalow baa tahay walaal baan nahay tolomogaan lanahay kan baan lanahay adii tolomogo biyo kuma siinayo soo saamaha tolomogo intu ma daawo hospital kuuma keenayo tolomogo shaqo kuuma qoraayo adu waxa u baahantay nin ku adeego haddii aweyso bedel ila maalinta aad ka hesho ki ugu saxsana waxana fiilay haddii ilaahay raali ka noqdo ki ina aan noqon doono maanta Abdullahi Raalan Omar dambe meeshan isku maanin waxa laga yaaba gabadha siday tiri biilaan baanahay wax bi ay tirbi waan helay safartan been kama sheegayno bi waan helay inay tiraa laakiin ilmi ba shaqalaan naga soo sama ruuxa dubi qabto staal noo ku siyo hadii saddex shay afarti shay ba hadu saddex afar ka qabto oo xabadna uu kari waayo safarta kale na fursad wala siin soomaa inu mid kale uu sii dhameeyo laakiin hadaba noqoto waxba lagama qabanin marka muran may ka jira waxaan ni si dheer xoola maalintii meesha waa joogteen annaga maxaa way baalkan dhageysanayna marka inta ka hadlayseen baalkan waan dhageysanayna waxaad sheegaysaan idin lama maqliine haddana marka aan hadlayo meel walba laga dhageysanaya dad baa i dhageysanaya hadda sawir aan la qaado waa la arkay nin baa arkay hadda ninka hadla waa la sheegay beeblay baa hadashay bloo baa hadlay waxna kala qarsoon mala adduunka niman ina inta istaageen xoolaa naga maqan may dhihin mise may dhihin Ashantalis soo meesha miina fadhin soo saa may dhihin soo ballanta meen in la siiyo haddii lama siinin waana ku jira ku hadda socda maaho waa ku jiro xoolihiina hayo diida haddana inuu bixiyo ballantiina ka soo bixi waaye ballanti hadda uu ku jiro uu oofin waaye mida kale soo socoto uu oofin maxay ma jirto marka walaalayaalow yaan isqaldin waan ogaa wiilal baa jiraan cidda ka shaqeeyaan oo county ku shaqeeyaan biilkooday ka qaataan xaq bay u leeyihiin wax tirina ma leh yaani la qaldin innika waxa u baahantiin in dawladda inii adeegto ninka ka shaqeeyo mushaarkiisu qaata haduu qaraan cidda ku soo darsan haddii kaloo in haddii maba awoodo innika waxa mas'uul niga saaran ina haqiina iyo doodiin agashin haqiina waxa ku bedelan kartin kaadka kura meesha ku jiro labada nin ee soo aragnay talada aan ku darsanin go'aan iska gaara marka gaartiin madaxdana wayna xurmeyn wayna ni sharfi madaxad inika shaqo qoratay ninka governor-ga 1,400,000 kun buqata oo sharci u qoray 1,400,000 kun buqata inika inuu ni adeego inniku inuu nii daneeyo hadduu rabo inuu magaaladan imaadana wax isaga 4,400,000 gadaal uguma noqonayo wax dowlad leedahay yuu la imaan inta gawaari haddii la dhaho indheega haddii la dhaho jiifka inta haddii la dhaho annaga jeebkeena hadda ku socona laakiin isaga jeeb dowlad buu ku socdaa markuu inta imaanayo marka nin intaasoo mas-uuliyaddaas aamin intaasoo xurma u xurmayseen intaasoo gaari siiseen intaasoo wax siiseen haddana hadduu nii adeeg waayo innika maxaa ka daba soconaysiin oo ugu daba baalkeenaysiin ma jirto go'aan gaara go'aankana waxa waaye hadduu ilaahay raalli ka noqdo bishii 8-daad taariikh 9 kurada Major Dekow u rida go'aankiina ka haa taa go'aanka aniga noqdo haddii lacag imaato way imaan doontaa baashaana waa bahal khatar ah baasha waa ogtiin waa bahal khatar ah markii gacantaada ku dhagto afkaada iyo miirkaada odol baa bedelmi laakiin waxa ogaatiin waa tiiniga maqneed taas waa tiiniga maqneed soo maho waa xaqiinni maqnaa waaye si fiican ugu cunna aniga ii kambiin garee taa ani igu kambiin garee taa ayade aniga igu kambiin garee Dekow way ka imaata un dhaha maxay laana niga soo qaada ani imaan leen oo meeshan doodan gelin lahayn meena imaateen ani haddaan dood wadi lahayn ani haddaan dood gelin lahayn baasha ma imaateen soo saama
marka qaata una watini taashan tisane ahad shanta damar waxa ogtiin inay soo noqon doonin maxay leey nimanka maanta doonayeen kuradaas shanta hada dooratan ayagu sharcigu uma ogol inay soo istaagaan marka horta ay ku mid nigu ma soo noqon rabaan bo nin aan nigu soo noqon rabin innikan waxa ku darsanina soo saama innikan waxa ku darsanina wuu ba socdaay hadda waxaad qaadatay intaan ka gurno wuxuu qaatay intaan ka gurtiin waxay qaateen laba way labadaba waxay qaateen intaan ka gurtiin taariikh 9 markay gaarto ayagoon hayaaban waraaw kuradi soo saamaan marka madaxda asoo dooranaysiin maraxda soo dooranaysiin saasi edeb ku helayeen horta sidaasi edeb ku helayeen sidaasi edeb ku helayeen si fiican u rifa baash haqiina waye waa xaqniga maqna haaraan nigu ma aha waa nin xool geynay ni soo siiye yaani la dhihin wax baan hebel baan wax ka qaaday heblo wax ka qaaday teeda kaleen baa haaraan nigu noqon hadda iga qaldin teeda kali maxay la inteeda waa xaqiga waay laakiin taas waa tiini taa waa tiini qaata haqiina waay ilaahay moqtab waxa waay hadii xoolo ummada aad dhacdo sibuu kaaga soo qaadi soo saamo ogidin siba jirta si inbu ilaahay ku talageli uu kaaga qaado si ilaahay kaaga tala ilaahay ku talageli xoolaha ummada ka dhacda sibu kaaga qaadi ruux ku ajiraya hospital ku oradida maanta oo meelaha la warwareegta maxalla masalan markay waqtiga gaarto ayagana xogagooda ka qaataan si inbu ilaahay kaaga qaadi marka insha Allah waxaan isku ogaano walaalayaalow kaftan waa taas laakiin wixii muhiimadda waxa waay go'aanka talada iniga halaabin waxan kale dadka ay u maanaayeen talada iniga halaabin ninki imaada meeshan iska soo dhaweeyaa waa nin tol ah laakiin waxa ogaataan talada iniga halaabin talada usha meel haniga jarnaato taariikh 9 balanta taariikh 9 hanu ahato soo saamaha haddii Ilaahay raali kanu balanta taariikh 9 hanu ahato talada iniga halaabin ya hadhow calaacal maxamed taraayo ala al muhammad tarhadu aadaadin ku u imaaday wuu naga tagay wuu imaaday wuxuu na yiri hadana waan soo noqoni wax ma inkeeni kan bay noqon macna male hadhu ala al intu anare haday talada nala simantahay talada inaga halaabin assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.